دي حد مركها جلس لعقت وأقشه لكن مال عيد واحد لغده ولغده لعقت ولا كري ما دام عيد واديد مرك أرنتاس أدل إسقابسيس صوبت معناه ما إيش أكديد أدل إسقابسيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا لمن أصحابته إذا كحرن تيك توك جارحان لمن قيبه غلط والإبروش هذا يولي بعدك وجارد المقال كان سيدو كرت واحد اللي هي عيد ورسن وعيد هرمرسة إلهي سبحانه وتعالى سونك يا سلادة إلهي أنا أقبله عيد عيد إذا يسونك سونك سنة نبت يا عافمات إلهي هنو جرسيو. أنت كديب وحارب أنا كهلو أرنت كوساف صن ليو ليكلاند أو براه بلشدة جارهان تيك توك جارهان سناب شات فيسبوك ما هو بلشدة الأحمرية إلا يجرأت كلو صغر طبعا. أوكي طبعا أرنت أمريكا إيشوب بحذي تضبط بدن أيام معناها سياوة كل دول أوف العلية تضبط بدن أيام كهلاي سيدو كرنا بلشدة نفس الكذا سياوة كل دول أي أرنت أوف همين وحيابة قرأ يعني تكون قراءة وحيابها معناها إيشو جارية دتك عن اسم قلي وحيابة سوشيال ميديا أنكو أركايو إلا قالي ليو ليكلاند يعني وحي معناها دتك كتلة مين إن معناها أي تهي ديسكريمينيري معناها مدي بتكور ومركز اللغوص مين مسلمينتا دتك قربة معناها قبو سيدو كلا دتك قربة وحيد يعني واي معلمها عيد أنا علينا هوكتيد كأنه تهي محل لغوص أدي أو لغوص قالي sidoo kale dadka qaarba qabo ee Ukraine maadaama hadda ay inta badan maalmihii u dhow markay imaaday wadanka ay free ku galayeen ee Ukraine free u galeysa anagana macna muslimiina aanay xamal macnaha ayaa noolugo midibta koora ayaa maya sidoo kale een arinta quraan gubidi ma aragtay ee ninkii ma aragtay Danishka ahaa oo Sweden imaaday iyo arqaladii ka dhacay ayaa dadka qaar xataa iyo Leo Lekan isku xiraayo dadka qaarba waxay leeyihiin ma aragtay san qaali ma ahayn jirno macnaha why ayaa san loo dhigay marka muhiimada aan isku soo wada diibo falcelinta laga sameeyay way badan tahay qof walba sida u fahmay way kala duwan tahay dabcan laakiin waxa raba marka waxyaabahaas aad maqleyso waxyaabahaas aad arkayso iyo xaqiiqada jirto inaad macnaha kala ogaato ayaan raba inaan kula wadaago muqalkan rajaynayna wax aan ka hadlayo inaad fahmi doonto hadii aad tahay qof markaasi aqliga saaxib wa horta waxa raba inaan ka bilaabo Leo Lakeland maxaa waay horti si dadku u fahmaan dadka qaar inay macnaha aqoonaan laga yaba horta Leo Lakeland waa meel ama goob lagu ciyaarsiyo caruurta oo Sweden oo idil magaalooyinkeeda marka ugu yar tahay macnaha kule xarun Leo Lakeland waa shirkad gaar ah oo shirkadu marka macnaha ma ahan shirkad oo dowlad ama baarlamaan ama maaragtay dowladu ay markaasi xukunto ama dowladu macnaha ay go'aanka ay qaadanayso kala tashanayso waa shirkad adiga iyo aniga aan furan karno shirkad marka la furtana maxaa loo furtaa waa isla fahmeena waxa waa faa'iido inuu qofka ka sameeyo ayuu dabcan oo shirkad walba u furtaa qof walba business la waxa waa inuu isee wax ka sameeyo lacag uu ka wax ka faa'iido ayuu macnaha dabcan u sameystaa marka Leo Lakeland maadaama magaalooyinka idil isuuran ay ku tala marka waa shirkad hal magac isla leh waay hadii aad aragteen xataa waa shirkad qaabka ama formka ay u sameysan tahay oo mar alla magaalo walba aad tagto yani dabcan ha kala weynada ama kala yarada isku qaab hadii jeer macna design loo sameeyo dabcan shirkad markii la sameynayo hadii jeer sababta loo sameynayo ama ulajeedka laga leeyahay waxa waa qofku inuu dhaqaale ka sameeyo waay Leo Lakeland marka laga hadlayo inay xarumo badan ay dabcan Sweden ay ku yeelato sababta loo sameynayo macnaha ama ay u sameysay maxay tahay waxa waaye inay dhaqaalo sameeyso waan aniga dadka sida ay u arkaan si ka duwan baan u arkaa shirkadda Leo Lakeland inay qaybteeda website-keeda ay ku soo qorto kooda ilaa 4 waxa loo dabal degayaa Ciidul Fitri maalmahaas maadaama Ciidul Fitri loo dabal degayo dadka iimaan doono qiimihii aad ogeedeen wax yar ayaan ku darnay la socda maadaama ay tahay maalin gaduuda maadaama ay tahay maalin markaasi ay muslimiinta u dabal degayaan waxaan u arkaa arin positive marka isug marka sababtan ku sheegay tusaale ahaan xilliyada Christmas Day-ga ee wadankan Sweden loo dabal dego gaar ahaan waxa way iskuulada waa fasax waaye dadka gaduuda guriyaha la fadhiya xeymahaas oo sidaas oo kale oo hadda ay ku soo qoreen ayaa markaasi lagu gala laguna aada sababtana maxay tahay waa maalmo gaduuda oo dadku ay shaqada ka fadhiyaan sidoo kale ma aragtay ilmihii iskuulada wax walba kulli fasaxiyeen ay xareeyay waa shirkada marka maxay saas u sameeyneysa marka waxay u sameeyneysa maadaama dadka ay fadhiyaan si ay faa'iido u hesho dad badan ay guriyaha ay fadhiyaan ay ogtahay inay iimaan doonaan kaliya ma aha xilliga gaduudka
oo kala waxa jira Sweden xilliyada ee ma aragtay fasaxyada gaagaaban ee soo gala oo la dhaho socdaalahan sport lofka post lofka iyo host lofki waxyaabaha loo yaqaan mar alla markii isbuucidaas uu soo galo waxay sameeyaan qiimihii waxay dhan waa sida caadiga maalmaha gaduudka sabti axad oo kala lacayay la qaaday ayay markaasii ka dhigan si ay shirkadu faa'iido u hesho kasoo tag isniin illa iyo maalinta jimcada Leo Legland hadii aad macnaha ii sheeg fiiriso qiimaha lagu galo iyo marka loo fiiriyo sabti axad qiimaha lagu galay way kala duwan yihiin sababtoo maxaa waaye sabti axad waxa waa maalmaha marka dadka ay shaqada ka fadhiyaan maalmaha iskuulada fasax ah iyaguna ay og yihiin in loo imaanayo si ay lacag markaasi ay macnaha u kordhiyaan ayna faa'iido u hesho shirkada marka sabti axad marka galays lacagtu waa ugu shaah laakiin maalin ciid waa hadii lagu dhaho lacagtu waa la kordhiyaa maadaama ciidta waa diida marka arintaas adiga la isqabsii sababtoo macnaha ma aysha ku diida adiga la isqabsii sabti axad marka aad tagayso Leo Legland hadii lacag badan laga qaadayo waad uga shahay sababtoo ah maalmaha kale caadiga lacagta lagu galo Leo Legland way ka duwan tahay marka la aad aadayso sabti axad maadaama ay tahay sabti axad maalin maha fasaxa oo markaasi shaqada macnaha ii sheeg aan la shaqeynaynin ilmaha iyo caruurtan ay markaasi fasax keen iskuulada marka sabti axad inaad lacag xoogaa maaragtay ka badan inaad bixiso waad uga shahay maalin ciid waa marka lagu dhaho ilmaha fasaxa waa way ciidayaana kaalay oo lacagta bixi macnaha ma ogolid waxa leedahay waa lee cusuriyay ciid maxaa loogu soo aadiyay marka arintaas adiga leh waxaan rabaa marka inaan aniga ifahansiisan oo sababta waa fahmi waayo hadda Sweden iyo Leo Legland waa ka wadaaya waxaan geynayaa Afrika ku geynayaa gaar ahaan Soomaaliya aan yiraahdo ma aragtay Muqdisho ama Hargeysa ama Borama meel walba ahaataba Soomaaliya waxaa jira yani hadda sanadihii ugu dambeeyay kulli dadka taga ayaa fahmi karo waxaa jira meelo badan oo arimahan hadda aan ka hadleyna meelaha lagu ciyaarsiyo caruurta meelo badan oo markaasi laga sameeyay tusaale ahaan hadii aan u soo qaato oo aan aniga lugeyga ku tagay waana soo arkay waxaa jirta meel oo inta badan idinkana aad ka aragteen baraha bulshada gaar ahaan Daarussalaam iyo Beerta Nabadoo kale example yar aan ku siinaa maskaxdaada ka shaqeysi adiga leh macnaha ii sheeg waxa saxda iyo qaladka adiga leh kala saar tusaale ahaan maalmaha ciida Daarussalaam waa la tagaa umad aad u badanaa tagto caruur baa la geeyaa waa lagu ciidaa waa meel aad u weyn oo qalabka caruurta ku ciyaaraan wax walba kulli yaalo albaabka marka aad galayso lacag ayaad ku galaysaa gudaha markaa gashana shay walba oo caruurta aad saareyso ama shay walba caruurta ay korayaan lacag gooni aad dhiibaysaa maalmaha aanan ciidda ahayn waxaa macquul ah in albaabka aaba ku gashabo free ama inaad ku gasho lacag yar oo qiimeedu $5 ama $3 kale inaad ku gasho laga yaaba laakiin wax walba oo gudaha ku jira marka hadii aad koreysana ama aad isticmaalaysana in marka lacag yar oo qiimo yar laga qaado waay marka maalmaha si ciid loo sameeyna in albaabka $10 ama ma aragtay ii sheegay xogaa $8 lacagta la kordhiyo ay dadku soo galaan sababtoo ah goobtaasi waa goob macnaha shirkad ah oo business ama ganacsi loo furto waay xilliga kaliya ee shirkada lacagta soo galeysana waxa waay waa waqtiga maalmaha ciid ama fasaxyada maalmaha jimcada oo ay dadku u dalxiis tagayaan ay aadayaan marka si ay shirkadana u shaqeyso dadkan ugu faa'iideystaan waa in xilliyadaasi ay shirkadu taageeraan sidoo kale shirkadu markaasi iyadana ay u faa'iido ay u sii jirto marka Daarussalaam markaan la yahay ama Beerta Nabadda oo maaratay sidoo kale Muqdisho ku taalo iyo Leo Legland yaani waa isla shirkad leh waxa waa kuwana faa'iido raadinaya kuwana faa'iido raadinaya marka adiga laakiin inaan arinta aan ka dhigno discriminating yaani ii sheeg madabta koran lagu sameeyay waa ciidan lagu aadiyay waa ma aragtay ii sheeg maxaa qaal lagu dhigay ma dhigi kartid dabcan shirkad walba oo caalamka ama adduunka ku yaalo qaabkaas qaab la mid ah unbay u shaqeysaa oo iyadoo mar walba raadinayso faa'iido inay markaasi ay sameeyaan ama ay lacag ay helaan wax ku jaban ma leh maanta hadda aniga ama adiga hadda lahaan lahayd shirkadaada hadii aad macnaa xilliyada oo ma arkino ay dadku aad u adeegana dukaan hadda leedahay xilliyada dadku aad u adeegtaan waad ogtahay oo marka hadii tahay xilliga macnaha ii sheeciido oo kale dabcan waxaa ku xisaabtamaysaa inaad dhar badan aad keento xoogaana qiimaha jag ay yara sii sababtu waa xilliga kale ee faa'iido helaysa waa marka wax ku jaban ma leh shirkad waa faa'iido doon waa okay in magaceena lagu soo qoro muslimiinta waxay u dabaaldegayaan ciidul fitri 1-2-3-4 maalmaha soo socdo yacni arin positive warka sababtu waxa waa ebel cid ku taqaanay malahan ebel ciid fitri iyo ciidul adxa cid kala taqaanama laakiin maanta waxa waa caalamka adduunka dhan ayaa macnaha ii sheeg gaar ahaan Sweden oo idil marka ay galaan websiteku waxay arkaan aha yacni way ogaanayaan xataa waxay leeyihin Leo Legland maadaama muslimiinta ay leeyihiin annaga yacni yaana ku cariirin jaanis ay siin ilmoodii waqtigaas la qaataan okay maadaama
أي يجو أي معناه دبل دجاير ما دام أي مالمهن أجرتهاي وقت جادو حقوقاتان أو معناها قفقو برنايا أنت أرين كدوبن أو أمسنا هجرة أو دعي كرت معقولنا أه سندها صوص أو تاسو أه حدا بريتوا مالي سنينة وحواي أذيك هذا مقال كان دوانايا فصح سيد البطي عروتة فصح أضلبتي صوبته وحواي مالن أو شقواي ومالي سكول واي أذين عيدي كوتح لكن واحد دعي كرت سندها صوص أو إن إلا يسكول كمال والبوح والبدولد أه جار أحان إن حليه ذا معرف لدجنا منهج ذا معرفة يسكولات ك إن لجسي فكرة له ورجور ما يكون سؤالي سعيدة فطر عيد الأضحى والله بضع اسمع له هلا قد يجو حد يه معناه إيه تاي معلن معركة إيش والشقة تاي جدود هلا قد يجا جار أحان دتك مسلمين تأمل سجود إن لا غض يجو جدود الله نصت ومعناه إيش جدتك إيه يعني معلمه عيد قتام صوبت عن كوره هنا واحد كلام أحان عذيج حدي جدود لقدين أما دي لقدين مر والبو حوا النجو يعني فسح عن قادنا مر والشقة ما تيجي مر والبلمان وفسح عن قادنا إلا ووح النجو نلو وين واي والدين تين أول مركز ومستقبلك إني أرنتا سيد نعذنا وأرن صورت جلها أو ليك كرتو أو مركز صورت جلها مركز أرنتا ليه ولا كلا أو كليه معناه مجا الوصا قر قيمل أو لكر لي وحوين مأهن أو وح بسطي فان معناه إن لقى فكرة مركز قار مهمة دون وحوى أذي قصب كوما هنا تكتمش عدارة وتيجي ثلاثة وأس كذا فكرتها مركا إن مجا عجمش وكم مغضنة أو الوصا قر مارت عيد الفطر أي كو إلا بيصدح إيه معلومها صوص على اللود بلديك دونا سداس أوجد أي قيمة وكرنة وهو حس كعادة الصوب تضط كان فائدة دونا لكن هذا ما حس ما يكرتها معلومها إيه سوق تيمبو لا وصينا وجم بنيسا وحو معلومة كلا أو معناه إيش هيك برايس كعادي معناه حوجة كجبيه هاي معلومة عادي أو حبق هنا أي تيجي قلت واحد يبغى تمرهن وكم أصلاً تهداوش هذا أنت هس أيان جالسينا إذا لو ذاقو ورجينا إن شاء الله إن لو ذاقو دون تان لما الأسعاب بينا كلام وقال كان سيد بدن وقارو أنت هس أيان كوسو كوبيا إن شاء الله بينا الكريم حد يجرنا وحان إذا كل دردار مايا إن أنا حد يجر وأنا كفي كنور لأنك بوستيف كأ أو أنا حد يجر حلنا كليا كفير الآن إن عيب بدن أو كفيره عيد وناسنا أيها إذا ليه هاي كل عام وأنتم بخير نبات يا عافيه ما تكون عيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.